magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay munaasabada furitaanka isbitaal cusub oo loogu magacdaray Nasiya Hospital kaas oo ku yaala xaafada Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama waxaana uu ka mid noqon doonaa isbitaalada ka shaqeeya magaalada Boorama baahi weyn ay u qabaan dadweynaha ku dhaqan xaafada Sheekh Cali Jawhar munaasabadani ayaa ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Awdal degmada Boorama hoggaan dhaqmeedka aqoonyahanno xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal isguduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan habdhacay maamuska munaasabadani aadka u quruxda badnayd ayaa waxa ugu horeyn furay Dr. Aadan Ibrahim Liiban oo ka waramay ahmiyadda uu leeyahay isbitaalka cusub ee Nasiye iyo qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xafadooyinka Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama isbitaalka waxa lagu talagalay inuu u adeego dhammaan bulshada ku dhaqan degmada gaar ahaan iyo jir ahaan ta gobolka inuu ku soo kordhiyo adeeg caafimaad oo tayo leh qaybaha isbitaalku ka koobnaan doono haddaan dul maro waxyaabaha ugu muhiimsan isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah inuu leeyahay bukaan socod ama waxa la yidhaahdo admission clinic kaasoo ay fadhiisan doonaan dhakhaatiir waxa kale uu leeyahay qaybtii bukaan jiifka oo isugu jirta hooyadii oo kalahay iyo dhallaankii labadaba mother and child waxa uu leeyahay isbitaalku qaybta delivery-ga ama dhalmada waxa uu leeyahay lab ama waxaan dhanno shaybaar iyo dhammaanba qalabkii kale ee diagnosticska ama baaritaanka guud dhakhaatiirta kala duwan ee ka hawlgashay magaalada Boorama oo hadalka iska daba qaatay oo kuwaasoo dhammaantoodba sheegay in isbitaalka cusub ee Nasiye uu kaalin wax tar leh ka qaadan doono adeegyada caafimaad ee magaalada Boorama Sultan Muuse Cilmi Dugsiye, Sultan Axmed Ciid, Sultan Sheekh Muuse Goodaad iyo Cuqaal Madashaasi ka hadashay ayaa waxay dhammaantoodba soo dhaweeyeen isbitaalka cusub ee laga hirgeliyay xaafada Sheekh Cali Jawhar inaan fiirsanno oo dhaqtaradu bataan ayaa loo baahan yahay ay bataan maxaa fuliyay sabiyadu dadka danta yar ama dadka macnaha ku nool Boorama ama gobolka inaad u sameysaan xooggiina mar aad uga dhigtaan macnaha free uga dhigtaan oo maalin ay ku soo hirtaan oo la yidhaahdo dhakhaatiirtii waxay loo sameeyeen maanta free inaad intaas sadaqa xooggiina ugala baxaan intaas ayaan idinku darayaa oo idinku bogaadinayaa soo dhaweyna waa runta waxa laga furay Boorama ayaa laga furay waxaa laga furay xaafada Sheekh Jawhar baa laga furay aniga agteeda laga furay runtii aniga agteeda ayaa laga furay waxaan isleenahay waa sida loo sheegay meel ku habboon aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta ka soo qayb galka iyo furitaanka baan aan ma garanaysaa inaan ka soo qayb galo aad baan idin bogaadinaynaa waxa weeye dhalinyaroy oo waqtigiinii weeye waqtiga waayeel tilmaan baa ku hadhay waxa weeye ilaahay dalka iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciye iskuduwaha wasaaradda cusub ee caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin maayir ku xigeenka degmada Boorama oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen waxaan idinkula talinayaa macnaha tala waayeelnimo hooyonimo inaad tagaysaan umulisooyinka waayo aragga aqoonyaha ka cusub way fiican yihiin oo way baareen waxbay baareen aqoonta cusub bay og yihiin haddana waxaa ku kordhinaya xagga umulisada mid waay fariga hooyada experience-ka hore wuxuu uga soo dhalisay inaan ku dartaan shaqada aad baad mahadsantihiin waxaa wanaagsan sababtoo ah baahida caafimaad kuwa soo dara waana mid loo baahnaa waana waxaa leeyahay soo dhawaada oo dadku u baahnaayeen gobolku loo baahnaa degmaduna u baahnaa insha allah annagu ni garab istaageynaa hana noqdo markaa dhakhtar dadka u gargaara noqdana dad waxbar dadna soo saara aqoontooda inay soo bandhigaan oo ay dadka tusaan life stage lagu baabiyo xanuunkaan dawl lagu baabiyo marka aad iyo aad baad mahadsantihiin waxa u soo dhaweynaya barsaa waqtiga oo gaaban u geli soo dhaweyn dhakhaatiirta dhalinyarada ee noo furay maanta isbitaalka Nasiye Hospital oo nabadoona runtii isbitaal gobolka oo dhan ka daboola baahida caafimaadka waxaan ka rajeynayaa
ugu dambeyntii mas'uuliyiinta maamulka gobolka awdalka degmada Boorama iyo marti sharaf kale ayaa si wada jir ah xariga uga jiray isbitaalka cusub waxaana mas'uuliyiintani ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalkaasi isbitaalkanasi ayaa waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa baahiyaha caafimaad ee qabaan weynta ku dhaqan xaafada Sheekh Cali Jawhar waana mid waxtar ku soo kordhin doonta baahiyaha caafimaad ee ka jira degmada Boorama waa kowsar jaamac barxadle telefishanka madaxa banaan ee rayo magaalada Boorama.